caawa fiidkii ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo booliis iyo kuwa nabad sugidda galmudug. Waxaa la sheegay in ciidanka saraakiishooda ay isku qabteen cidda sugaysa ammaanka halkaas. Guddiga dib u heshiisiinta oo aan xaaladan kala xiriirna waxa ay sheegeen inaanay doonayn inay ka hadlaan oo iyagu ay khuseyso oo keliya shirka dib u heshiisiinta iyo sida loo qabanayo arrimaha ammaankana iyo ciidamo nabadgeliya dowladda iyo kuwa hoostaga ururka ahlusunna ay shaqo ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan booliiska dowladda ee ku sugan dhuusamareeb iyo kuwa ahlusunnana waa ay diideen inay ka hadlaan, laakiin suxufiyiin ku sugan magaalada dhuusamareeb iyo dad kale oo madax bannaan oo ku sugan magaalada waxa ay sheegeen in israsaaseen kooban oo dhex marta labada dhinac muddana ay difaac isugu jireen kadib ay ururka ahlusunna madaxdooda ku guuleysteen ciidamada la kala qaaday booliiska dib loogu celiyo xero ay ka soo baxeen xaruntana ay gacanta ku hayaan ciidanka nabadsugidda. Waxaa la sheegay in saraakiisha nabadsugidda la faray ee ammaanka ay sugaan booliiskana lagu wargeliyey inay dib isaga laabtaan goobtooda. Ma jirto wax israsaaseyntaasi ka dhalatay ama khasaare ka dhashay, waxaana xaaladda magaalada dhuusamareeb hadda ay tahay mid degan iyadoo oo maanta ay soo gaareen ergadii ugu badneyd ee ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug oo maanta la filayay inuu magaalada ka furmo, laakiin dib u dhac uu ku yimid. qaar ka mid a ergadii maanta soo gaartay magaalada dhuusamareeb waxaa kula hadlay warbaahintana warbixin siiyey guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug rofeor cabdiraxmaan doctor cabdiraxmaan macalin cabdulaahi baadiyo iyo sidoo kale madaxa xukuumadda galmudug maxamed shaakir. waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay nasoo ajiibeen, farxad weyn bay noo tahay. maanta waxaa waaye kooxdii ugu horeysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. waxaan dhahaynaa kusoo dhawaada dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaan dhahaynaa, waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay. beelaha maxamuud hiraab iyo saruur ayaa ugu soo hormareen, labadaas beelood ayaa ugu soo horeysa oo timiday oo runta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo hormareen. kuwa kalena way soo daba yaaliin oo ilaa maanta ilaa galabta ayay aad u maad doonaan dhammaantood, in badanoo ka mid a beelahaas. marka waa soo dhoweynaynaa insha allahu soo dhowaada. alla ayaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa na keenay gobolkii goboladii maxaata gobolka galmudug ee dhuusamareeb magaalo madaxda annagoo ku soconna xamar hogaaminaynana ergooyinka anagoo maxamuud cali nabadoonka maguud ee maxamuud hiraab ergooyinka maxaa tidhaahdaa maxamuud hiraab inaan maanta ka soo degno eyroboonka eyroboorka ugaas muur aad iyo aad ay nagu soo dhoweeyaan guddiga maxaa tidhahdaa qabanqaabada nabadgelinta shirka dib u heshiisiinta iyo beelweynta iyo waxgaradka beesha dhuusamareeb ee halkan ku nool. ilaahay baa mahadle codka kor u qaaday allihii weynaay oo koonka nagu abuuray, maantana noo suurto geliyay inaynu halkan arrimaheena qaaskaa uga tashanno. allahaa weyn baa mahad u sugnaatay. mahadda labaad waxaan u celinayaa dadka ku dadaalay dib u heshiisiinta iyo gogoshaan wanaagsan dhigay oo nagu soo dhoweeyey. mahadda labaad baan u celinayaa. waxaa la yidhaahdaa hadal haan ma buuxisho. waxa weeye aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaanu halkan maanta ka soo qayb galno, aan nimaadno meesha magaalada madaxdii dhuusamareeb, inagoon gurigeennii nimid oo marti aynaan ka ahayn. gurigeennii baa nimid, marti kama nihin. waa soo dhoweynaynaa walaalaha hadda weli la sugayana waa soo dhoweynaynaa. waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay, gacmo furan, weji furan aan ku soo dhoweynaynaa. intaa markaan ka gudbo waxa weeye guddiga waxaan leenahay anugu hal kalmaan raba inaan dhaho iska gudbinayaa waxa weeye soo dhowaada. waa ku faraxsannahay soo dhowaada
waad la socotaan dee hawsha halkan aan ka haynay ama meediyahaad ka aragteen ama xog baabad ka haysteen oo waftiga qaar baa inii yimid. waxaan u socona waxa weeye in shirkeennii dabaheshiisiinta iyo kii aan wax ku dhisanayn labadaba inuu halka inooga furmo, qaybaha kale iyo hadallada kale oo dhan waa inoo dambeeyaan. intaa unbaan muxuu ahaa kelmadda guddiga inaan dhahaan rabay. madaxda galmudug oo uu fadhiyo madaxa xukuumadda iyo dowladda federaalka heshiiska ay galeen oo mirahan dhalay oo intayadan sukaaryo keenay, marka hore waa ka mahad celinaynaa ilaahay mahad dhammaantay u sugnaateen. ergada guddiga dib u heshiisiinta oo odayaalka anugu maalidhow waxaan idhi raggiinaan markii hore yaa u sheeg yaa baray nimankii idin xulay say idin ogaadeen, isu meel maadnaa joogin, magacdiinnu meel uma oolin, basawiridin uma xarisan, say idiin heleen la yaab ahaan idhi raggiinaan. marka waxa weeye ayadana aad iyo aadan uga mahad celinayna dadka loo xulay miisaankooda iyo hawsha siday maaragtay u yihiin dadkii u cuntamay. dadweynaheenna shacabka oo reer galmudugna waxa weeye waxaana buuxiyey farxad heshiiskaas markaan maqalay qof walba oo annaga naga mid ah dal iyo debed wuxuu cayilay oo ku farxay oo maaragtay aad iyo aada usoo dhaweeyey heshiiska ka dhacay galmudug. mahad dhammaan ilaahay ba u sugnaatay. annagu waxaanu joognaa aqalka yagi marti kumanihi. haddaasa nagu xitraabteen aad nasoo dhaweyseen waad mahadsantihiin walaalayaal. aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. halkani waa caasimaddii galmudug. waxaanu diyaar u nahay oo aanu ku soo tashanay oo ergadeennii iyadoo cid aysan naga maqnayn ku soconnaa sida guddiga qabanqaabada ay noogu baaqeen inaanu dhulkeenna dhisanno, inaanu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aanu uga qayb galno haddii alla wadal ogolaado, ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayuuna nagula qaybsadaan. intaasaanu usoo istaagnay walaalayaal, waad mahadsantihiin. carigeennu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kumannihin. niyadii qalbi waan ku leenahay halkaan diyaar garoob aanu ku nimiday inaanu goobtaas aanu ka qaadanno dib u heshiisiinta kaalinta aan ku leenahay, oonu isku saamaxno oo howlaheen aan hor u galno intaas aanu ku nimid. waadna mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad aan ugu faraxsanahay runtii ee soo dhaweynta diiran ee maanta isdaba jooga ah ee ka dhacaysa caasimadda galmudug, ayagoo ay isugu imaanahayaan beelihii galmudug, iyagoo doonahaya in ay galmudug cusub sidii loo yegleeli lahaa iyo wax alla wixii ka horeeya oo dib u heshiisiinta ka horeysa ee sidii arrinkaas salka dhulka loogu dhigin lahaa wufuudda isugu imaanaysa. waxaan leenahay kuwii hore iyo idinkaba marxaban baan idin leenahay, ahlan wasahlan wa marxaban. beesha tan murusade runtii waxa weeye maadaama beele beele loo imaanahay, beel walba magaceeda la sheegahay, marka dadka dhan dad walaalaa waayo, kale beel beel ma, waa walaalo, waa mid ayaka dhan intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. marka waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada,